madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa degnin u diray dalalka gashaye isla markaasina ka codsay inay soo faragelin arrimaha gudaha ee dalka Kenya sida ay ku warantay warbaahinta ka soo waranta dalka Kenya waxa uu sheegay in san Kenya ogolaan doonin wax loo yeeriyo balse ay soo dhaweynayaan wada shaqeynta dalalka caalamka ee la leedahay dalka Kenya waxaan idin ka codsan inay joojisaan isku dayada ku aadan inaad nahagtaan waxaanu aad halka aanu doonino inaan aadno waxaan idin ka codsan inaad nagu soo biirtaan si aad nagu taageertaan si aan wax wada qabsano balse aan soo faragelinna ma ogolaan doono inaad soo yeerisaan waad idin nahagtaan ayuu yiri madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta Xamse Dalxa wararka telefishinka madaxa Banaani Star TV